madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlay abaarta waqti xaadirkan dalku ku jiro ayaa sheegay in laga been sheegay saameynta ay abaartu leedahay. Waana kan isagu arrimahaasi ka hadlaya. Walaalayaal, dalka waxaa ka jirta abaar kulul. Sidii Ilaahay looga bartay, toddob ayaa bilaabmaya kontakii ayodaasha jiray waa siyaaryeel. Kontan habeen ka bacdi waa roobkii la filayaa bisha Ibril 18-keeda. Ugu dambeyn sidii Ilaahay nooga baray noogu dambeyn jiray. Maantana waxaanu joognaa 18-kii February, waxaynu aray maarjiya Ibril oo laga yaabo inay aada u kululaato. Dalka dhammaantii inta badan waxaa ka jira biyo la'aan. Weli waxaanu ku laadanahay xooluhu daaqina way haystaan, xooluhu may leecin. Sida dadka qaarkii waxa uga tabinayaan miidiyaha, arrintu ma aha balaayo aanu Ilaahay ku keenin in loo yeedho ma aha. Waxaad maqlaysaan dad baa dhintay oo la oranayo haddana u been baxay. Waxaanu arkaynaa sawirro sannado hore ah oo lasoo dhigayo baraha bulshada oo laleeyahay dadkii xoolaha baktayaha lasoo gaaro. Waxaan idin sheegayaa xoolaha bariga, gobollada bariga jooga, weli xooluhu waa xoog. Waana sii waxay sii gulaana uga haystaan haba sii yaraade. Dhibaatada taagnayd labadii bilood ee nasoo dhaafay iyo konta ka habeen inuu hadhay waa biyo la'aan. Biyaha ara intii horena dowladda waday, haddana waxaa ku soo biiray intaan ogahay saddex ganacsade oo iyaguna ballan qaaday, hadda bixiyey mid waliba 1,000 booydoon inuu ku deeqo, kuna ballan qaaday inay wadayaan inta abaartaas biyaraantaas ay jirto. Geesta kalena madaxweynaha ayaa ku canaantay ganacsatada dalka ka jirta inaanay sidii loo baahnaa uga qayb qaadan abaaraha iyo sicir bararka dalka ka taagan. Waxay isweydiin la ganacsatada Soomaalida way badan tahay, saddex nin oo nin warwareega maaha. Waxaa la yaab la ganacsatada badankeedu inaanay ka qayb galin dhibaatooyinka dalka ka dhaca. Afar qof baa lagu eegaa ama shan qof, hebel iyo hebel, taasina xaq maaha. Waxaan hubaa xoolaha Soomaaliland hayso hadday isku gurmato inaynaan u baahnayn baryo bini aadmi, inaanu haysano waxay nagu filan haddaynu is iimaansano oo qof waliba uu halkiis kaga gutado inuu hawsha ka qabto. Waxaan u soo jeedinayaa ganacsatada iyo qofkii waxyaba iyo qurbajooga iyo qof kasta waxayaa inuu markay dhibaato jirta ka qayb qaato oo toos qaybtisa uga galo. Hadda waxaa lagu dadaalay labadii bilood ba sayid dowladdu 54 ceel baa la kiciyey, kuwa hore socda mooyaane. Maalin walbana ceel kasta, ceelka ay 1,000 halaas ka cabbayso ee 1,000 reer u taagan yihiin, waxaa laga yaabaa inay deenimadu ku qaraxdo 3 shan gudahood. Waay u haysaa wasaaradda biyaha iyo guddida abaaruhu miisaaniyad bay ugu talagaleen ay ku dayactiraan dhammaan wixii ceel leh. Ilaa 4 ceel ay bikaba laga qodayaa jiidaha ay ka dhacday biyo la'aantu, oo ay laba ka mid ah maanta inay hawlgalayaan filayo. Intaa waxaa dheer, guddida abaaruhu waxay waday lacag ka badan 1,800,000 ayay biyo gelisay iyo booryo labada bilood hore jiray. Maantana intii leeg saddex ganacsade, Maxamed Saciid Abshiil, Maxamed O Saciid iyo Ismaaciil Weyl Ribid, saddexdaasi ayaa iyaguna imika keena waxooda ugu jira. Tijaartika la waa soo raacda, nin waliba waxaa iyo waana bixiya, waana soo gurbada, waayo masiyadu maalinba deegaan bay ku dhacaysaa. Uma baahanin baan qabaa baryada badan dhaqaale inagu fanaweyn soo hayn haddii su-aalada si celinayso. Maanta waddada lacagta lagu dhisay waa 900,000,000 ina wax raacaan baa laga yaaba. Saddex tujaartiina ka mid a way maal gelin karayeen hadday aqoontida u doonaan, lacagtana waa laga soo saari karaayay. Ta burcayna sugeysa waa qabaa intan in ka badan waddadan uma baahna burco, tujaarteena fuli karta waanu soo madhageyna ku dhiiradaan, lacagtana way kala soo bixi karaan. Waxaan waxay u baahan tahay inaynu ogaano horta inu waxaynu aynu ka baxna caqliga ah fuqaraan tujaar soo ulina ma hayso. Marka loo eego waxaa jira tujaar dhexe oon iyagu xilbaysa saarin oo had iyo jeer dowladda cashuur kala baxso la warwareeg muralkeen mooye aan mar qura cusbitaalla ka qayb gelin hawshiisa, tii aafadii kofarkan aan ka qayb gelin, ta abaarahan aan ka qayb gelin. Xamse Geelle, Telefishanka Saab, Hargeysa. Qoon maal Islaam ii fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam e-fatwa waxaad ka helaysaa
فتوى ديني اه تفسير حديث فقه سيرو رقن كسوبن دعوين سوقر فتوى اما اسلام ونادر هل شن ابر.